فتسألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مروين ميل ولبو اد دنيا كا جوقتان ولا اي دوجيي لكن هاد دقيقدان كوبن ما اركايسه وان حدلي كرا وحير وحان ربا سي ددك وريرسن ارينتا سعيد عبد الله هيدني يا ديانو انان اوبا انان او كلا دغدغنو كدبنا وحد اوغان دونتان معني وحا لا اسكو هاي حقيقته. Raisul Wasaare Roble ayay dadka in badan weydiinayaan Maxamed Hussein Roble Igraan Taliil Farax kulli baraha bulshada waa ka aragteen difaaca uu ka galaayo dacwada iyo arrimahaasi waa Igraan Taliil Farax marka inaan ku dheeraado ma rabo dhiiqa ayuu ku jiraa Raisul Wasaaraha cadeymooyin waa lagu hayaa baa la leeyahay marka hawshaasi xalay aan sharaxay marba hadda mar kale inaan ku noqdo waqti iyo energy uma hayo waan xanuunsanayaa sida xaqiiqada ah. Saciid Cabdullaahi Dani shir jaraa'id ayuu qabtay wax yar ka hor. Shirkaasi jaraa'id inta uusan qaban ka hor wadahadal baa socday isimada iyo islaamada iyo beeldaajiyaasha way wada fadhiyeen gogosha waa lagu kala tegay. Ani dani waxa uu afka ka sheegayo meediyaha iyo waxa xaqiiqada hoos ay tahay waa kala labo. Dadka Soomaalida ah inay ogaadaan muhiimada taasi mayga iyo maxaagaba. Gogosha garow ee caawa lagu kala tagay markana ku adkaynaya. Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu yiri Maxamuud Diyaano dambi ayuu dalka ka galay. Sarreynta sharciga waa inuu shaqeeyaa Diyaano oo katiinadaysan ii keen uu yiri halkan ayaan ku maxkamadaynayaa marka lagu kala tagay kadib ayuu shirka jaraa'id qabtay shirka jaraa'idna qofka mas-uulka markuu qabanayo haddii dagaal aan samaynayaa oran maayo adduunyada hadalkaaga waa la fasirayaa لكن هذا الذي سيوحد كفامي كرتين معنيه إن أويري مستقبل كايسك حمينين سراكي شبوره جوغان معنيه هيردي أنا هاي السودي بان هذا الأوديك ما قفل بو سياسة ده فلانقين كرا وفهمي كرا مركا سعيد عبد الله يدني هذا الفي عن هشاقو
ama hadal xun ha sheego walaalayaal. Shirka jaraa'id wuxuu qabtay kadib markii la kala tegey, markii sidaa loo kala tegeyna saansaan baa jirtay in macnihii la kala tegi doono. Sababtu ay tahay ilmadiyaano iyaguna shuruud adag bay wateen oo dheeriya tii hore. Tii hore waad ogeydeen xoolahooda in loo daayo, laakiin shuruudda dheeriga ay iyaguna wataan baa waxayba ahayd in magdhow la siiyo dadkii laga laayay, guryihii laga burburiyey, wixii loo geystay in magdhow laga siiyo dhimasho iyo dhaawac. Iyagana shuruuddooda hore taasaa usii dheerayd. Marka sidaasi awgeed marnaba macnihii ma isu imaan karin. Ninkaana wuxuu taagnaa iyagoo ka tiinadaysan ha la keeno. Deni wuxuu doonayaa nimankaas in meesha ay ka baxaan katiinadda markaan ka imaano. Reer Diyaanana waxay doonayaan inay meesha joogaan. Marka macnihi wax la yidhaahdo heshiis ma jiro. Khulaasada waxaa weeye Deni warkiisa waxaa ka qaadataa odayaasha waqti baan idin siiyey, waqti baan idin siiyey mar hadduu yidhi, dee amar buu dhiibayaa. Sarreynta sharciga laga noqon maayo, reer Diyaano waa inay soo wareejiyaan meesha ka baxaan. Macnuhu waa sida, iyagana dhiibi maayaan. Ana horaan kugu sheegay isla caawa gogosha markii sidaa loogu kala tagayay ka hor, dabaqa loo yaqaano Ibraahim Xaraash, nin Mayland u dhashay oo 100 buush boosaaso ku yaala reer Diyaano BSF-ta, hub ayay saarteen. Ninka markuu yirina waa sidee, waxay ku dhaheen dabaqa oo dhan lacagtiisaan ku celinaynaa, waa aag cusub oo ma arkaysa macnihii istaraatiijiyadooda military ay tahay. Marka Deni ha lagu noqdo boosaaso hadduu dhahay, ninkii rabo uu ku noqon karaa. Laakiin ani aragtidaydii ra'yaan leeyahay, samadana maamulka macnihii laga maamulaa adduunyada, laakiin aragtidaydii may qof boosaaso ku noqo marasa ma dhaheen hadda. Waxaan rabaa marka si kooban sirta Deni iyo Diyaano dagaalka u dhexeeya, qodobkan qalin iyo buug u qaado. Waxa weeye waa articulate, kadib waad ogaanaysaa inay isku soo dhow yihiin, inay macnihii kala fog yihiin. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa madaxweynaha Puntland loo doortay January 2019. Markii la doortay January 2020-kiina waxaa kulmay Maxamuud Diyaano iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Dalabka waxaa iska lahaa Maxamuud Diyaano oo soo wactamay. Sababtay tahay Joe Biden markii la dooranayay kampeynkiisa waxaa ku jiray in uu yiri ciidamada dibadda ku maqan waan soo xareynayaa Maraykanka. BSF-tana Maraykanka uu gacanta ku hayay, dee ma arkaysa hadalkaasi uu taabanayay ciidamada Maraykanka ee jooga ama tababaraya BSF-ta. Marka 2018-kii May 2019-kii waa doorashada ay mashquulin, siday ahaataba sheekaan wadaa. Marka ay kulmeen, Maxamuud Diyaano wuxuu ku yiri Deni, madaxweyne, ciidamadan aad bay u tababaran yihiin, Ameerikaanku bisha 8-aad 2020-ka way naga tagayaan. Ciidankan si Puntland macnihi uu u difaaco, waxaan kaa rabnaa in ma arkaysa ciidankan adiguna gacanta aad ku qabatid, nagu taageertid, amniga ayaan ka shaqaynaynaa gobolka iyo dalka iska leh. Deni waa yahay buu yiri guddiyu u saaray macnihi nimankaasi in meeshooda lagu ogaado, dowladdana ay ka tirsanaadaan,
isagoo ay ka daacad tahay nimankii aran jan ayaa deni la fariistay. Waxay ku yidhaahdeen war guddigan adigu aad dhisaysaa waa maxay, muwaalan tahay, maxaa dhaqaale iyo dhib isu gelinaysaa? Nimanka aran jan la leeyahay iyagaaba iska tagaaye. Bisha sideedaad marka la gaaro, waxaan dhihi lahaa BSF-ta bisha sideedaad marka la gaaro, 4 bilood keliya aan indhaha ka dayaynaa. 4 bilood kadib qarash markay waayaan iyagaa iska kala tagaay, kadibna meesha waaba iska qabsanaysaa. Maxaa dhib ku geliyey aran jan? Saasay ku dhaheen. Nimankii reer Diyaano say jawaab uga sugaayeen Siciid Cabdullaahi Deni, wuu meermeeriyey. Hadda qof weynna haddii la meermeerinay wuu fahmi karaa. Alcamuum maruu la soo hadlay wuxuu ku yidhi nimayahow, macnihii waxba maha, macnihii waxba ma arkayse, macnihii annagu hadda ma diyaarsanin dowladdeena miisaaniyadda sidaa waxba u sheegay. Marka waqti ay ku beegan tahay bishii shanaad, nimanka reer Diyaano marka way dhaqaaqeen. Maxamuud Diyaano wuxuu ka degay madaxtooyo Villa Soomaaliya, wuxuu la kulmay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Faad Yaasiin oo taliyaha sirdoonka ahaa. Waqtigaasi xiriirkaasi waxaa soo dhameeyey Asad Diyaano. Asad Diyaano waa midka weyn ee soo dhameeyey. Marka Faad Yaasiin ay la fariisteen iyo Farmaajo, waxay ku dheheen annaga ciidamada noocaasaan haynaa, aada u tababaran oo ma arkayse Maraykankiina uu ka tagaayo, gacan ma ku qabsan kartaan? Farmaajo wuxuu la tashtay Faad Yaasiin, tayada ciidamadu ogaaday. Markaas kadib Maxamuud Diyaano waa la kaxeeyey, Qadaraa la geeyey. Qadar marka la geeyey 10 milyan, waxaan dhihi lahaa 10 sano lacagtay ku shaqayn lahaayeen, waxaa lagu yidhi account aan idinku shubnay, mar walbana waan idiin soo diraynaa. 10 sano hadda kadiba, maadaama meesha imaaraad uu ku jiro, Qadarna ay imaaraad diidayso, xiriirka saasuu ahaa. Maxamuud Diyaano wuxuu way soo dhamaysteen, way soo laabteen. Uu soo laabtay wuxuu dhagdhag ah Ameerikaanka markuu baxayay waraaqiyay kala hareen, lahaanshaha guryaan xabadda aan karin, macnihii warqadihii caddaynayay hubka, macnihii noocyadiis kala duwan inay iyagu iska leeyihiin, waraaqihii iyagu caddayn u haysta certificate, sidaas ay tahay ayay Maraykankii guureen. Laakiin heshiis waxay hoosta kala galeen Villa Soomaaliya, Qadaray ku xiran yihiin. Xaajadu markay sidaasi tahay, Siciid Cabdullaahi Deni may haddana weliba inta aysan soo noqonin waxaa loo soo diray oo waxaa lagu yiri Faad Yaasiin iyo Farmaajo waxay ku dhaheen adinka ciidamadiina marka laga yimaado maxaa kalatood heli kartaan reer Diyaano? Marka waxay dhaheen waxaan heli karnaa xitaa daraawiishta iyo booliiska annaga inaan gacanta macnaha idin soo gelino. Wuxuuda marka loo dhameeyey Puntland ay ku noqdeen jawi degan, waxaa macnihii lasoo diray taliyihii booliiska Puntland, ninka Ciise Maxamuud u dhashay xilligaasi, ayaa macnihii wuxuu yidhi fasaxaan rabaa, madaxa inaan soo furtaan rabaa, baarkayse bil baan doonayaa, $100,000 ha la isiiyo. Siciid Cabdullaahi Deni $100,000 uu siiyey, wuu soo baxay Nairobi, uu kasoo degay Nairobi cabaar joogay taliyihii booliiska ee Puntland. Markaas kadib habeennimuu Villa Soomaaliya kusoo guureeyey, Faad Yaasiin iyo Farmaajo la kulmay. Marka protokoolka habeennimo markii loo geynaayey Farmaajo, taliyahaasi booliiska ah, protokoolka waxaa ku jira Farmaajo Soomaaliya oo dhan waxaa ku jiray kuwa Ciise Maxamuud ah. Way arkeen marka, waxay arkeen taliyihii booliiska Puntland oo Farmaajo u galaya habeennimo. Nimanka fashilin doona taliyahaasi booliiska, jagada laga qaadi doona, ilaan jagada waa laga qaaday, nimankaasi protokoolkay ahaayeen. Marka ninkaasi
markii la arkay hawsha ay soo dhammaatay, isla markii brotokoolkii ciise maxamuud ee farmaajo ka agdhowaa, waxay dareemeen in madax laga goyn doono. Habeennimay soo dhuunteen, habeennimo ayay villa soomaaliya ka soo dhuunteen. Kadibna deni bay u sheegeen, waxay dhaheen taliyahaaga booliiska ah farmaajuu la joogay xalay. Siciid cabdullaahi deni jagada hore kagama qaadin taliyahaas booliiska. Taliyihii booliiska marka nimankan brotokoolkay arkeen, haddana dibadduu ku noqday, bishiisuu dhammaystay, bil kaloo ku darsaday. Meeshii bil macnihii fasax u qaatay labuu ka dhigtay. Wuu soo laabtay jawi degan, garow wuu yimaaday. Waxaa la weydiiyey meesha uu ku maqnaa, ilaan bil buu fasax qaatay. Wuxuu yidhi hadday waqtigaa ila dheeraaday, madax furashaa ku maqnaa, laakiin deni akhbaartiisa wuu hayaa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni markaasuu bilaabay in taliyaashii oo dhan uu bedelo, laakiin horey kama bedelin. Taliyaha booliiska wuu qoray qofku ku bedeli lahaa, miisku hoostiisuu gashtay taliyaha daraawiishta, taliyaha sirdoonka, taliyaasha oo dhan, wuxuuna u dabamariyey Maxamuud Diyaano oo b s f ta ah. Uu u dabamariyey xataa ku-xigeen maleh b s f ta ku-xigeenka, xataa nin Cumar Maxamuudu u diyaariyey, ilaa hadda lama shaacin. Marka istaraatiijiyadiisu waxay ahayd taliyaasha oo dhan in saf laga maro, meeshaan in lasoo galay buu dareemay. Laakiin inuu kuwaan Diyaano gadaal u marsiiyo, kuwan kale uu jafo. Maxaa dhacay marka? Siciid Deni wuxuu u yeeray taliyihii booliiska intuusan bedelin. Wuxuu ku yidhi nimayahu dhegaysta, niyow dhegayso, ee xilkii waa kaa qaadaya hadda. Xilkuna waa meerto, madaxweynihii baan ahay, laakiin haddii jagadan aan kaa qaado, maadaama mas-uul aad tahay, yaad igula talin lahayd inaan booskaaga ku bedelo? Yidhi Deni baa dhahay. Taliyihii Ciise Maxamuud ee Belayska ah wuxuu yidhi, wuxuu u tilmaamay nin Deni caqabad ku ah uu og yahay, ayuu wuxuu yidhi, waxaan kugula talinaa ninka noocaasi in taliyaha booliiska ah ka dhigtid. Deni marka ninkii wuu yaqaanaa, Deni isagu iskuma fiicna, caqabaduu ku noqon karaa. Markaasuu sii ogaaday haddana in ninkan god uu ku ridi rabo. Marka jagada markaasuu ka qaaday, nin kale oo Ciise Maxamuuda ayuu u magacaabay. Waayahay daraawiishta in lagu jiro wuu ogaaday. Taliyihii asluubtuu bedelay, daraawiishtii uu bedelay. Taliyaha sirdoonka ee Puntland intuu ku aamini waayey daarood oo dhan, ayuu wuxuu u dhiibay nin sheekhaal ah, ayuu taliya uga dhigay. Taliyaha Puntland hadda joogaa waa nin shiiqaala. Marka isbeddelka taliyaasha tirada badan uu bedeli jiray oo shaashadda ka daawatay, meeshaasay kasoo bilowmeen. Waayahay Deni warqaddan Maxamuud Diyaano intuusan ka qaadin, uusan soo saarin warqadaha, way diyaarsanaayeen. Saddex jeer horta telefoonu u diray, Deni baa diraya, Maxamuud Diyaano la hadlay. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan kula kulmo, waxaan doonayaa inaan kula kulmo, haye garowa iigu imow. Maxamuud Diyaano wuxuu ku yidhi, garowa kuguma imaan karaayo, ee adigu boosaase iigu imow. Siciid Deni wuxuu yidhi, boosaase kuguma imaan karee, haddii aan meeshaasi imaada howlo badan baa igu furane, ee waxaad yeelaydaa qardha aan isugu imaano. Maxamuud Diyaano iyo Deni qardhay isugu yimaadeen, saddex jeer ayay kulmeen. Saddex jeer markii ay kulmeen, Deni wuxuu ku yidhi, waxaan u baahanahay ciidamadan maadaama Maraykanka uu ka tegey in aad macnihi dowladda kusoo wareejisaan, iyo hubkeeda iyo xarunta oo dhan. Marka wuxuu ku yidhi Maxamuud Diyaano, ma xuma, dowladda waan ku wareejin karnaa, laakiin hantidan waa hanti gaar ah. Hubka yaryar haddaan rabno waa iska haysanaynaa, laakiin hubkan waaweyn iyo macnihii
xaruntan oo ku baxday intaas iyo intaas iyo dhaqaalaha 16 milyan ee qadar macnihii ay soo dhiibtay iska bagaatay baa la yidhi. Sicidani waa ka soo tashanaa uu yidhi, mar kale way kulmeen, mar saddexaad way kulmeen. Markii saddexaad, marka Maxamuud Diyaano wuxuu ku yidhi qarnay ku kulmeen, markuu yidhi niyo macnihii igu soo wareeji lacagna ma dhiibaayo, markuu yidhi warniyo hadalkaas intaa ka baxdi daniyow wax kale ma haysaa, maxaan kaloon kaagala shaqeeyaa, waxaan annagaa iska leh, doodna ma galeen, shahaadooyinkooda waan haysanaa, haddii annaga iibsatidna macnihii lacagta waxaan anna siisid waraaqaha kugu wareejinaynaa, hanti gaar loo leeyahay. Dani madaxaa soo xanuunay, baabuurka 180 iyo 150 isagoo maraaya garow uu yimaaday, welibana waa tan gabadh garowe uu ku dilaayo ilaaladiisi. Hadda ka hor waxaa maqasheen madaxweyne Dani ayaa habeennimo gabar ku dilay garowe, ma maqasheen, staafkiisu ay dileen. Madaxa soo xanuunay, madaxa jiiray, markaasi qardhu ka yimaaday, isagii Maxamuud Diyaano ayaa macnihii soo kala tegay. Intaas waa fahamtay. Intaa waxaa sii dheer, marka sheeko yaran kuu gelinaa, September markii isagii Axmed Madoobe Xamar ay imaanayeen iyadoo heshiiskan Villa Soomaaliya ay kula jirto BSF-ta, ayay damceen ama Faad Yaasiin wuxuu damcay inuu la kulmo Siciid Cabdullaahi Dani. Faad Yaasiin baa soo baxay meeshii uu ku xaraysnaa Dani ee containerka, ayuu habeennimo usoo dhuuntay tiro 2 jeer isagoo raba macnihii inuu la hadlo, oo anima og wuxuu rabay inuu kala hadlo, laakiin somehow inuu la hadlo rabay, kolley wada hadal dhib ma keeno. Marka Faad Yaasiin inuu la kulmo ninka la yiraahdo Dani protokoolka u diiday, habeennimo u yimaaday, waxaa lagu yiri maya wuu jeefaa, ma la kulmi kartid, laakiin xilligaas xilli jeef ma ahayn. Wuu soo jeeday Dani, isagaa yiri nimankan sirdoonka ah kaamirooyin baas iyo qalab baa ku xiran, macnihii dhibaataintooda dambe ma doonaayo. Marka isaga shaki iyo cabsi buu ka qabay, waa tan garow isagoo joogo u lahaa anigu Haramacad iyo Gorgor waa ka shakisanahay sida loo tababaray, shaki weynaan ka qaba markuu leeyahay. Marka Faad Yaasiin oo kula kulmaa habeennimo, shaki weynuu ka qabay, si kastoo Dani containerkiisa loogu yimaaday, adii 2 jeerba kansal uu saaray Dani, lama kulmin Faad Yaasiin. Faad Yaasiin iyo Villa Soomaaliyana meeshaasay kasii karaar qaateen, waa September markii godadka la qodan doona macnihii ka hor. Waxaa soo haray marka Dani in taliyaashii uu dhammaystiro, muxuu sameeyey nimay dhahaan Xuseen Cali Maxamed oo u dhashay Bah Gareen oo Cismaan Maxamuud ah, ahaana taliyihii gobolka bari ee Blayska Puntland, ayuu bedelay, wuu soo qaaday, wuxuu keenay garow, wuxuu u dhiibay taliyaha Blayska gobolka Nugaal, ayuu u dhiibay. Madaxtooyada garowe taliyihii joogay oo lagu magacaabo Cabduqaadir Dirir oo u dhashay Bah Dhulbaante, isaga jufadiisa ah, isagana wuu qaaday, wuxuu geeyey gobolka bari, wuxuu ka dhigay taliyaha macnihii Blayska ama taliyaha qeybta Blayska gobolka bari ee Puntland. Markaas isagu markaan waa marka uu dagaal doonayo inuu sameeyo waya okay. BMBF-ta oo loo soo gaabiyo Puntland Marines Police Forces oo Imaaraadka u dhisay Saarisan la dhihi jiray, shirkadaasi ay dhistayna wiil Cabdurabbu ay dhahaan ama Cabdirabbi dheh uu isagu adeer u yahay, ayaa taliya ka ah. Marka dikreetooyinkii oo dhan saasuu ka dhigay, yaa dhiman marka? Waxaa dhiman Maxamuud Diyaano in jagada laga qaado. Maxamuud Diyaano warqadiisii marka waa la soo saaray markii ugu dambeysay ay kala tageen, waxaa la yidhi shaqada waa laga qaaday. Waxaa la magacaabay nin Cismaan Maxamuud ah oo la yidhaahdo Maxamed Amiin,
waxaan u malaynayay inuu muuse suldaan yahay ama xariggii bayle qofba siduu u yaqaan. Waa ninkan hadda macni magacaaban, wuxuu sii magacaabay BSF ta taliya ku-xigeen ma leh, way bannaan tahay. Booskaasna wuxuu u magacaabay nin Cumar Maxamuud ah, hadda wuu magacaaban yahay. Warqaddana dini miiska hoostiisay ugu jirtaa. Ujeeddadiisu waxay ahayd marka Maxamuud Diyaane meesha laga qaado nimanka dhibka badan, uu ninkan Cusmaan Maxamuud meesha uu geeyo Maxamed Amiin xafiiska ula wareego, ilan hay-addan inuu burburiyo rabaa, si ninkan Cumar Maxamuud ku-xigeen uu ugu qataaro, maadaama Cumar Maxamuud uu culus yahay, Cusmaan iyo Cumar inuu isku qataaro, sifa hay-addaasi ay u noqoto sidii booliiskii Hindiya oo kale. Hadda waa fahamtay, booliiskii Hindiya ma caynaay, laakiin booliiskii Hindiya budad bay wataan Soomaan, nin bastoolad wataa bursan kara. Marka nimankan inay noqdaan BSF-ta wax budad iska wata ama ma arkaysay macnihii tabar aan lahayn inuu meesha baabi'iyo doonahay, ujeeddadii saasay ahayd. Kadibna kuraasaduu boobaayo doorashada sanad iyo bar kadib, in Aaron John iyo tiimkiisi ay mar walba awoodda Puntland haystaan. Nimankan reer Diyaana marka way fahmeen, waxay dhaheen annagu booliiskii Puntland in nalaga dhiga ma ogolin, rafaadaan ku soo kornay, hooyadeenna ayaa dhib nagu soo korsatay, nimanku waa niman dhallinyaraha, odayaal ma ahan. Markaan ku dhahaayo hooyadood waxaa qaba wasiirka warfaafinta Puntland tima cadde, waxaad isweydiinaysa dadkan waaweyn hooyadoodu sideebo, de ciyaal waay dadkan, laakiin dad iyagoo yaryar wax qabsaday waay, dhib iyo rafaad ku soo koray. Dad kale markay dhib iyo rafaad ku soo koraan waxbay qabsadaan. Flat footed kid, hooya canjeela isii kan ah oo nimcada ku soo koray iyo kan rafaad ku soo koray, rafaadka ayaa wax qabsada kan ku soo koray. Marka way fahmeen in booliiskii laga dhigi rabo Hindiya oo kale, way diideen. Marka si arrintan loo dhex galo, odayaal baa ku soo baxay ay ugu horeeyaan beeldaajiyaasha isimada iyo Boqor Burhaan. Boqor Burhaan iyo Denina isma arkaraan, xataa isimada iyo Deni isma arkaraan, oo isagu waxa weeye mar horuu dhaqaalaha ka goostay ninkii leelkase markuu dekadeka qaaday. Marka odayaashii arrinta markay galeen, ilaan isagu wuxuu leeyahay sarreynta sharciga waa inuu shaqeeyaa, sarreynta sharciga waa inuu shaqeeyaa, waa in ciidamadani xarunta la soo wareejiyaa. Marka nimanka reer Diyaana waxay dhaheen taangiyada Puntland ay leedahay Cumar Maxamuud ba haysta, iyagaa iska leh, reer walba hubkiisi isagaa haysta, Ciise Maxamuud hubkiisi Jimcaale ayaa haysta, faroola gacanta u geliyay. Annaga haddaan Cusmaan Maxamuud nahayna maxaa hubkeenna, yacnii keeni keliya maxaa dowlad ka dhigay, waxaan annagaa iska leh. Marka doodii macnihi odayaashii garaa laga helay, dadku waxay u maleeyeen odayaashi macnihi inay been ku hadleen, annaga xaqaan ka sheegayna arrinta. Nimanku waxay dhaheen nimay u dhagaysta, annagu waxba ma diidanin, xaruntan intaas oo milyan baa naga gashay, caddaynteedu waa tan, annagaa iskale warqada. Waaya hubkan meesha yaalla Maraykan hal xabo oo rasaasa kuma leh. Maraykan bishii 8-aad aan kala guurnay, 2020 ayaan kala guurnay markuu Biden qabsaday. Isla markiiba bishii 8-aad Maraykan wuu guuray, wuxuuda way qaateen, wixii kalena waa kala iibsanay. Marka haddii aad leedihiin macnihii hubkan iyo xaruntan la soo wareejiyo, de intaasoo qarasha ayaa nooga maqan. 16 million oo qadar ay ka qaateen oo muddadii Maraykanka uu ka tegay sanadkii barka, ilaan dowladda Puntland waxma siinaynin iyagu. Marka lacagtaasna ha la iska dhiibo, hana la siiyo, guryaheennana hana laga iibsado, hubkeennana hana laga iibsado, waa ka dhexbaxaynaa idheen. Odayaashii marka garbaa celisay, waa tan warqadda ay soo saarayaan ay leeyihiin ya nimankana. Marka Deni intaan warqadda aysan soo saarin, odayaasha Deni bay la hadleen, waxay ku dhaheen
niyow arrintan waa dhammaynaynaa adigana na soo codsaday. Nimankan wuxuuda shahaadooyin bay u haystaan iyaga iska leh, waa hanti gaar loo leeyahay. Ma ogoshahay inaad iibsatid xoolood inaad celisid? Ma ogoliyu yiri marka shilin ma siinaayo, waa in laygu soo wareejiya. Markuu sidaas yiri ayay odayaasha soo saareen bayaan ay ku sheegayaan guryaha iyagaa iska leh, hadday dowlad ka degan tahayna waa in laga kiraystaa, hubka iyagaa leh waa in laga iibsadaa, hantidii kaga maqnaatay macnihii sanadkii iyo barkii Maraykanka uu ka tegey oo qadar la xiriir intay samaysteen dhaqaale macnihii 16 million ku baxdayna 16 million kuma qorin, laakiin waxay dhaheen 12 bilood kharashaadkoodana waa inay bixisaa dowladda Puntland. Hadda ma fahmaysaa? Warqaddaasi markii odayaasha ay soo saareen, Siciid Dani madaxtooyadiis warqaday soo saartay uy ku beeninayso odayaasha oo dhan wax kama jiraan sarreynta sharciga. Markaas kadib waa tan dagaalka uu bilaabanayo Dani, oo ciidamo soo guraayo oo xabad ku bilaabayo BSF-ta. Haddaba xabad haddii lagu bilaabay maxaa laga dheefay BSF-ta? Lama moodayn sidaan aad bay u tababarnaayeen. BSF macnihii waxay ka dileen ciidanka Dani 70 askari ayay ka dileen, 70 askarina shiish bay ku dileen inta badan, dhaawaca inta bowdiyaha ay ka googooyeen xisaab male, waan idin sheegay. Iyagana waxaa ka dhimatay 5 askari BSF-ta. Sababtay tahay marka ciidamada Puntland ay damcaan in ilaan BSF-tu waa difaac mar walba, guri Maraykan u dhisay oo kuwa dhulgariirka loogu talagalay xabadana aan karin ayay ku jiraan 10 kilometer oo wareeg ah square ah. Marka hadday damcaan ciidamada Puntland in ay waxyeeleeyaan nimankan xaggay ku jiraan dhufaysyadaasi, baalooyin iyo qorgay tuuraanba wuxuu ku dhacayaa koronto iyo yacni waxba ma gaaraya BSF-ta. 70-ka la dilay waxaa ka mid ahaa 50 ka mid ah ciidamada Puntland habeen ay damceen in ay xeebta uga soo wareegtaan ay halkaa ka soo galaan xerada, 9 baa ka badbaaday, inta kale way laayeen ciidamada BSF-ta laysay. Waxay sameeyeen xarun walba oo ay leedahay macnihii ama dowlad ay ku tuhmayaan way duqeeyeen hub sidii satellite-ka oo kale ah ama barachuutka oo kale ku rideen. Waa tan airport-ka ay duqeeyeen, dekedda ay duqeeyeen, saldhigga ay gubeen iyagu bartilmaameed. Sababtay tahay ciidamada Puntland markay weerarka soo qaadaan way iska socdaan, laakiin ciidamadan xerada iyagoo ku jira xafiiskooda fadhiya ayay u jeedaan baabuurta iyo ciidamada ku soo socota, waa wada kamero. Marka macnihii way ku register gareynayaan, bartiisay ku qallajinayaan. Marka Siciid Cabdullaahi Dani dagaal noocaas ah ayaa ku soo baxay, haddana xabad joojinoo dalbaday habeen, haddana inuu gaaduu damcay, haddana maalintii dambe xabad joojinoo dalbaday markuu ku jabay. Xabad joojinta markuu dalbanayeyna waxay ahayd galan ayaa hadlay, rasaas ayay doonayeen in ay macnihii u gudubto, rasaastii ayaa ka go'day. Nimankan koray kala socdeen, laakiin iyagu hadday dagaalamaan meeshooda ma dhaafaan, way ku soo noqdaan. 6 baabuur oo rasaas ah oo gaariga nuuca waaraadka loo yaqaano ayay garow ka soo direen Dani iyo tiimkiisi. Xabad joojinta maalintii lagu dhawaaqay hore ee 2aad, baabuur BM ah macnihii uu la socdo 6 baabuur, markii boosaaso ay soo galeen rasaasta ay la degeen, xabadda watii ay bilaabeen habeennimo, laakiin way ku jabeen. Haddana waana tan markii dambe Maxamed Amiin iyo taliyaashii la magacaabay oo degan hoteelka loo yaqaan Hotel Village uu iska leeyahay Dr. Kamaluddin Boosaaso, hadda Dr. dhakhtar maan laakiin waagii barisamaadkii dhakhtar uu ahaa, ay eber ka dhigeen oo Hotel Muna iyo Hotel Somali Star iyo oo kuwa Puntland markaasi ay qoryo saarteen ay ku jireen iyagoo cashaynaya mid loo toogtay. Marka macnihii Siciid Cabdullaahi Dani iyo reer Diyaano sirta dagaalkooda hadda waa haysaa, cid dambe ma weydiinaysid,
caawada marka soddon gaari oo iska leeyihin cali saleebaan ayaa u dhaqaaqay in ay garab siiyaan reer Diyaano markii gogoshaan lagu kala tegay. 20 baabuur oo warsangeli uu leeyahay oo technika ah, nin la yiraahdo Cabdijamaal oo wato, Cabdijamaal inuu jiray in kala raadiya, isagana waa la sugayaa inuu garab siiyo reer Diyaano. Markayse 2 baabuur oo nooha ah biciidiyahanka gaalkacyo, iyaguna macnihii waxay ku sii jeedeen reer Diyaano inay garab siiyaan. Nimankii Cabdiweli Cali Gaas iyo oo seedila ahaa reer Diyaano, ilaan Cabdiweli Cali Gaas hodan ayuu qabaa oo Bahdi Roobla ah, iyaguna waxay garab siinayaan reer Diyaano. Marka alcamuum, ciidamada BSF-tuna lambar 1 waa Cusmaan Maxamuud, Bahdi Roble kaalinta 1aad waxaa sidoo kale ku jira biciidyahan, kaalinta 2aad waxaa ku jira Digil Mirifle ama Maylan iyo qowmiyadda Jareerweyne, kaalinta 3aad Xawaadla ku jira, kuwa yar oo dhulbahantaana way la jiraan. Dhar cadka u shaqeeyana waa Siwaqroon, waa Dishishe iyo wixii soo raaca. War baa sheegaya hadda Dangor iyo meel ay dhahaan in Cabdi ay dhahaan inuu goostay, laakiin warkaasi annaga SMC-a aakhiradeenna uma guban karno, annaga waxaan hubnaan sheegnaa. Hadda laakiin waxaa jira dadaal culimada iyo odayaasha ay wadaan oo ah in mar dambe dagaal aanu dhicin, arrintan macnihii si dhaba loo galo. Laakiin si dhaba loo galo waxaa ka weyn Siciidani gogoshii wuxuu yidhi Maxamuud Diyaano oo katiinadaysan ha la ii keeno dalkuu dembi ka galay aabihiisi iyo walaalkiisi halgamaabay ahaayeen dalkan usoo shaqeeyey isaga. Laakiin media wuxuu ka dhahaayo iyo macnihii gogosha lagu kala tagay labay kala tahay. Marka nabad Allah keeno, laakiin Siciid Cabdullaahi Dani 2 option ayaa u furan. Option waxaa weeye reer Diyaano in uu ka taqalluso uu ku qasban yahay siyaasadiisi iyo tan Aranjan, haddii macnihii ay rabaan inay guuleystaan doorashada federaalka iyo tan dambe ee Puntland. Haddii kale waa inuu iska casilaa, daaqadda uu ka baxaa, mana u eka Dani nin is casili doona. Waayo hadda wuxuu yidhi Maxamuud Diyaano shirka jaraa'idku ku yidhi mustaqbalkiisii uusan ku dheelin, hadalkaasi uu isku dhan yahay. Marka boosaasaha lagu noqdo ku noqda ninkii rabaa ku noqdo, laakiin Siciid Cabdullaahi Dani gacan kala u dhiman sida uu doonayo. Hadday Dani ay u run sheegto wax kale, arrinkan maxaa lagu dhamayn doonaa? Mar kale aan ku celin doonaa. Waxaa lagu dhamayn doonaa Siciid Dani inuu magdhow dhiibo, hubkan uu iibsado, xeradan uu iibiyo, 16 milyan uu dhiibo oo dheeri ah, ma kari karo. Waa beenti, ma fahmaysaa? Waxay tegaysaa reer Diyaanana waxba la idin siin maayo, isaga dhaqaaqa keena hubka iyo xerada ma yeeli doonaan. Waxay ku dhammaanaysaa in jugjug qof walba meeshiisa uu joogo, warniyo adigana nabadgeli iyagana ha nabad galaano. Ilaan iyagu 2000 sanad iyo bar kadib Dani markuu meeshaan ka degay doonayaan in madaxweyne ay ka noqdaan Puntland, ama dad ay wataan ay ka dhigaan madaxweyne. Aaran Janna waxay badiiday yihiin in awoodda lagala wareego. Ninkan Dani ahna dagaalka waxay u geliyeen. Aaran Jan awal wuxuu rabay Dani in nimankan uu la xaaltamo guddi u dhisay Mareykanka inuusan bixin, laakiin nimanka tuqaantuqay waa Aaran Jan. Aaran Jan waxay ka carsanayaan Dani maadaama ay ku dhaheen hawiya madaxweyne ha qaato, annagana ra-iisul wasaare aan qaadanno. Ogolow uu diiday waa nimankii isaga madaxweyne ka dhigay. Marka in ay dhiiqo geliyaan way ku talagaleen. Marka dhiiqadaasna si awooddooda ay ku ilaashadaan nimanka la yiraahdo Aaran Jan. Marka maslaxadda waxay ku dhammaan doontaa haddii maslaxad la gaaro in qof walba meeshiisa uu joogo waqtiga saa uu ku dhammaado. Wa ima Dani inuu dagaalamo, wa ima inuu iscasilo. Saddexdaasi mid soo raacaysa ma jirto, mana dhowa. Dadka boosaasa kama eryaayo, laakiin I can't believe, aniga ma rumaysan karo Siciid Cabdullaahi Dani
waayo waxa media uu ka sheegayo anigu wax yaraan fiirsaday, inkastoo aan qandhana, laakiin gunta hoosaan ogaa. Inta uusan shirka jaraa'id qaban, wada hadalka waa dhagaysanaya aniga dani hadalkiisi. Hadda ma fahmaysaa? Wal SMC sirdoonkeeda uu dhex joogay. Marka labay kala tahay, waa idin salaamayaa, caafimaad aan idin rajaynayaa. Sirta dagaalka Diyaano iyo dani hadda gacanta waa ku haysaa. Dardaarankeenana waxa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe u arkayaa, sahaydana badso, safarku waa u dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, haddii maalmahan aan isweyno, aniga aadan u xanuunsanayaa, ogaada inaan xanuunku maqanayo. Waa dhici kartaa inaan dhinto xataa, haddii aan dhintana qofkii wax iga tabanaya cafis. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, haddii nala kala qaato ballantanada waxa weeye, idama leh jannatul firdawsa.